halkan waxaa ka bilaabatay maxkamadeenta rag loo haystay dilka Allah oo naxariistay gudoomiyihii degmada Hodan Cabdi Xakiim Cabdiraxmaan Ciise Dhagajuun dilkaasi oo ka dhacay holwadaag January 21kii sanadkan labada dhinac ee dacwada ayaa bilaabay garmaqalka dood iyo difaac ka kala galay qodobada ee xafiiska xeer laalinta ku soo eedeeyay sideed eedaysane oo mid maqanahay waa kan abukaata Cabdullaahi Macallin Muxuddiin dudaya oo duray qodobada eeda waafaqsanay qodobada 2526-2624 xeerka habka ciqaabta Soomaaliya oo gungeerka uu ka soo baxay inay u arkeen arintan inay shil aheeday inuu maxkamada horteeda ka qaray deewu ku mahadsan yahay sharcigu waxaan rabaa waan garanay baaritaankii hore iyo gungaarkii hore wuxuu waafaqsanay qodobka 26 in eeda la waafajihayo baaritaankaasna waxaa sheegay qodobka 70aad waa waxaan hadda ka doodayay in dhibanayaashu hadday soo cabtaan lala fadhiisto dhibanayaasha ee waxay rabaan loo sameeyo sharciga meelna uga ma qoro sharciga hal meel oo ay ugu caddahay ma jirto in inta dhibanayaana loo yimiday saas noo sameeyay yidhaahdeen asal loo sameeyay meelay sharciga ugu qoran tahay ma jirto guddiga ayagoo madax bannaan oo si saxa wax u baaray oo maxaan idhaahdaa xur ah yay waxay la noqotay arrintan inay shil tahay waana xaqiiqada rasmiga ee anagu aan ku doodayno guddigana asaa ka mid a ninka ugu koobaada saxiixay waa xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka hadde waa ninka koobaada saxiixa waa la isku khilaafay wuri sida sharcigu uu sheegaa qodobka 17aad xeerka habka ciqaabta xafiiska xeer ilaaliyaha waa madaxa ugu sarreeya ee baarista marka booliisku wax baaraayo jiheynta asaa iska lahay awaamirta asaa iska lahay laakiin markaas xurow ahay si iskiisoo wax u baaray laakiin markaan dambo soo sheegaayaba cabashada dadka dhibanayaasha warkoor uu yeeday laakiin xeer ilaaliye jeneraal Cabdullaahi Buule Kame ayaa ku adkaystay in eedaysanayaasha ay si wada jir ah u galeen dembiga sida uu qabo hal shakhsi ka mida oo ahaa ninkii sahanka camal u ahaa oo halkaa inta la geeyey gacanka ku hadal la yidhi markii baabuurku soo dhaafo oo soo sheegay maahane inta kale rasaas bay rideen howlgalkii qayb bay ka ahaayeen halkaa shakhsina maxkamadda markii maragga ay dhageysato deena dambe ayaan rabnaa inaan ku caddayno dhammaan inta kale halkaa eed waa ka siman yihiin waxaa kuu soo haray 71aataa midda ah 434 ayay ku eedeen 445 markii hore kiiska guddi baa loo saaray guddigii baaristoodii markay soo gabagabeeyeen waxay ula muuqatay seedana guddi wax markii la yiraahdo baarista haddii hal qof uu yahay ninkaa go'aankiisu qaadanaya baariseed laakiin guddi markii le waa la kala qaybsamaya ra'yiga aragtida waa lagu kala qaybsamaya waxaana khasab aqoolada dhinaca loo badan yahay in la raaco waayo waxaa la yidhaahdaa wadarta dooda go'aanka aqlabiyadda la yidhaahdo guddi marka la yidhaahdo sidaa darteed guddigii hore waxay isla garteen u go'aamiyeen in dilkan 445 uu yahay dil kama ah uu yahay oo ku talagal uusan ahayn mar labaad ayaa guddigii la kordhiyey cabashay ka keeneen eheladii marxuumku cabashadaas darteed ayaa guddigii la kordhiyey 5 xubnood laga dhigay 3 bay ahayn dib u baaris bay sameeyeen guddigana maxkamad khaatiyaal ku qoreen sidoo arkaya garsoorku maxkamaday hor imaan doonaan maxadarka labaad waa la dhageysan doonaa iyagana sababta ay nin walba uu u deliishanayo maxadarkii labaad guddigii labaad ayaa waxaa ka soo baxday aragti ah in dilkaani ka siyay marka la fiiriyey shuruu arrimo badan isjiidjiid la xiriira xagga qodobada ah kadib maxkamadda ayaa amartay in horey looga dhaqaaqo waxayna xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida keeneen barage ay ka mid yihiin taliyihii qaybta weliyo cadde oo hadda ah taliyaha degmada Hodan Gaashaanla Bashiir Cabdi Siyaad iyo taliyihii Waaberi Gaashaanla Maxamed Cabdiqaadir Nuur Mooshe sidoo kale waxaa la dhageystay marage kale oo ay ku jiraan ilaaladii guddoomiyihii degmada Hodan oo iyana dhaawacay ay ka soo gaareen dhacdadaasi taliyihii qaybta weliyo cadde Gaashaanla Bashiir ayaa isaga u sheegay garsoorka inaanu goobjoog u ahayn wixii dhacay laakiin dhacdada kadib uu yimid kadib xiriiro uu ka helay goobta aniga waa baxay waxaan tegey saldhigga howlwadaag waxaan u tegey Shucayb oo diyaarsan shaqadiisii howlgalkiisii u diyaarsan oo la joogo taliyaha Waaberi waxaan ku yiri qaabkee rabtaa in shaqadan loo wado
oo xogta adeeyay iyo macluumaadka sidee ku soo baxayaan meel kasta waa xiran tahay shucayb wuxuu yiri xariirka aan hayo horana waa uu soo qabtay gaadiidkaas haddana waa ay soo socdaan okay aniga waxaan yiri marka waxaan wacay taliyaha saldhigga hodan si operationkaas operation guud uu noqdo shucayb uu soo booday wuxuu yiri taliya anaa ku filan wax barbaleenna ma lahan dhammaayaan ku wada dhafrin shaqadaasna aanan qabanayo sidaas ayuu operationkii hawshii uu ku galay bacdeenna waxaa igu xigtay rasaasta dhacaysa anoo kormeer isaga socda wuxuu gacanka iga soo siiyey in baabuur uu xabadeeyey rasaas isku fureen bacdeenna gaarigii uu gadaal u baxay reefis uu gashaday waxaan ku yiri wax khasaara ma jiraan wuxuu yiri kama faahfaahin karo wax khasaara waa soo baxay meel dhex intaan soo mara wadana mar labaad igu soo celiyey wuxuu yiri waa guddoomiyihii degmada hodan maxaa gaaraan ku yiri iigana uusan jawaabin sidii ayaan goobtay ku imid waxaan la kulmay kabacdii dhimashada guddoomiyihii dhaawaca dadka anaa ugu soo horreeyey darawalkii u waday guddoomiyaha gaariga ayaa aqoonsaday meelayr anoo soo mara ayadoo qoray laygu haayo weliba staafkii yar hadda maqan oo la yidhaha carab aqora igu qabtay war wuxuu yihi waa taliya bashiir kadaa qoriga sidii ayaan ku imid waxaan xaqiijiyey guddoomiyihii dhimashadiisa dhaawacoodiiyaan aruuriyey kabacdina tallaabadii igala gudboonayd saraakiishiiyaan u yeeray waxaan ku yiri nin walba staafka uu wato qoryaha ka qaado saldhigga nagu wada xareeya gaashaala maxamed cabduqaadir nuur mooshin taliyihii degmada waaberi oo isna habeenkaasi goobjoog u ahaa dhacdada ayaan tilmaamin bilowga wixii dhacay ciddii iska lahayd mas-uuliyaddooda laakiin isaga uu ka jawaabayay wicitaano kale oo la xiriira howlaha amniga degmadiisa oo xilligaasi ay ka socdeen dhac loo geysanayay dadka kooxa burcadan ay geysanayeen laba askari ii hartay taleefanadii anagoo taleefanadii ku hadlaayo askartii ila joogto unbaa hal mar waxaa ka war helay gaari breek breek gaari iyo xabado xabadihii markay dhaceen oo aan xabadihii dhaceen oo soo degay askari askarta ka mida labada askari ila joogta mid ka mida wuxuu igu yiri taliya joog ha dhaqaaqin aniga dhar caadiyaan watay sidai habeenkaas dhar caadiya watay wuxuu yiri taliya ha dhaqaaqin joog meeshaada joog mooto gududan oo meesha luuqa aan ku jiray horteeda iga muuqata waxaan ku dhaha dadka wita awr ma waxbaa ku dhacay markii dambe oo aan soo baxnay oo saas aan usoo baxnay waxaa inoo maaday nin askarigii bishaar oo noo maa xabadii markay dhaceen oo luuq aan saas ugu soo baxay bishaara noo imaaday oo yidhi gaariga waxaa wato guddoomiyihii hodan aa wato dhaawacaa jiro hal qaado shucayb cabdi maxamed oo ahaa taliyihii degmada howlwadaag waa isku duwaha iyo ka jawaabidda xog ka mid a howlihii loo wakiishay maalmahaasi waxay buliiska gobolka banaadir ka jawaabayeen howlgal kaasi oo daarnaa ka hortegidda jaadka magaalada ka soo gala xeebaha balse aan soo marin hubinta nidaamka ay ugu talagashay dowladda sida ay sheegeen qareennada iyo taliyayaasha marag ahaan u joogay maxkamadda taliye shucayb waxa uu ujeedkiisu ahaa ka hortegidda jaadkaasi oo dowladdu diiday laakiin dhacdadaasi ay ku dhacday filowa qareennada u dooday eedeysanayaasha ayaa sidoo kale su-aalo weydiiyey maragii ay ka mid yihiin darawalka iyo ilaaladii guddoomiyihii degmada hodan oo iyagaba aan qiyaasi karin sida ay wax u dhaceen habeenkaasi xabaddii markii nagula bilaabay xabaddii kow anay u dhacday gaariga waan ka dhacay aniga gaariga markaan ka dhacay gaarigii darawalka gadaal ula baxay anigu meeshiiyaan ku dhacay hal xaba ayaa igu taalla markaas markaas qorigii oo aniga iga faniinay ayaan raadsaday waa soo qabsaday nimankiina xabadeynayay actor ayaan ku dhacanay marka dhowr baalad ayaan ku riday xabadeyna nagu wadeen intaas markaan dhowr baalad ku riday ayaan waxaan arkay dharka boliiska inay dariis boliis qabaan waxaan ku xabadiiyaan ka daayay waxaan ku dhahay war askaraan nahay boliisaan nahay war waa guddoomiyihii war waa saas ayaan ku dhahay markaan saas ku dhahay waxay igu jawaabeen xabadda naga dhaaf ayaa nin igu jawaabay hadalkiisa aan gaartay xilligaas waan ka dhaafay ayaan ku dhaha intaan saas dhahaya ayaa xabad kale igu dhacday gadaal igaa dhacday wax igu dhiftay maana fahmin marka wuu ii imaadeen qorigii ayga qaateen horey ii dhaafay intaas ayaan xasuustaa aniga xafiiska xeer ilaalinta ayaa codsaday in fursad loo siiyo maragyo kale oo muhiim u ah kiiska sharaxaada qaybta cilmi baarista dembiyada ee forensic dhegaysiga guddiga baarayaasha kiiskan waxa uuna maxkamadda ka codsaday
جنرال عبدالله بولا كمي إن لسيو وقت كالي أو كسو دمستيرو دمان قيبها سيو مهم وا كيس كامرحوم داقا جون محكمة دا اياق باشا دالب كحير لالين تسيدا أو كسو حيري فدقان غاشالان ساري حسان علي نور شوتي مدومي اه محكمة درجة دكوا دا عيدا مدقالب كسيدا اي اه إن دعودا مركلة لسوكسو لابتو دبلو دقو سيدا درتيد garmaqal ka dhanka ka ahaata dabada eedaysana ee maxkamada hortaagan iyo eedaysanaha maqana baxsadka ah intaas ayuu maanta ku eegay maxkamada ayaa dib ka soo sheegi doonto xilliga iyo waqtiga la mudeynay hada uma sin Cabdi Qadir Ciise warbaahinta qaranka Muqdisho.